سودو هذا داوديال قطب داون دونتان وحا كمدا دقدقاقية عيدا حوق لأو لغدا ميو جيدا هاي كوكرا سوينيهين عيدا مدا SSC عيدا كمامول كسومالي لان عيدا كسومالي لان اي جوغو مغالا دا اوغ او مركلة كوهان جبي ان اي ويرر دونان عيدا مدا ملتريغا SSC اي جوغو مغالا دا قميس قولها وكيلا دا سومالي لان وان سيحيي قرار اي سو جيديين حلبانا دا كسو جيدو قبل كا او iyo xilibanada beesha gedebuursi oo digniin culus u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi hadii aan sida uu yahay lagu fulinin qaraarkaasina sheegay sidii la saacanood ay ku tagtay iyaguna ay ku tagi doonaan gobolka Awdal xiliban Maxamed Abiib oo ka digay in sidii Cali Khaliif Galeer loo dhageysan waayay oo kale ay ka dhacdo maamulka Soomaaliland kuna baaqay in la dhageysto tabashooyinka dadka gobolka Awdal qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan daawade hadii aad ku cusub tahay channel-kan subscribe saar muuqaalkana like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal furimaha dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland oo kala joogo magaalooyinka Gumeys iyo Oog ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjoodo oo halkaasii ay ka wadaan labada ciidan daqdaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Soomaaliland ay sheegeen in marka la weerar ay ku soo qaadi doonaan gobolka Sool kadib jabkii cuslaa ay kala kulmeen dagaalkii 25kii Agoosto dhacay maamulka Soomaaliland ayaa weerarkan waxa ay sheegeen in ay ku doonayaan dib in ay u qabsadaan taliskoodii gooja cadde ay ka saareen ciidamada SSC 25kii bishii 8aad ee sanadkan sidoo kale jiidaha ciidamada xaq u dirirka ay joogan ee magaalada Gumeys waxaa soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyay Ugaas Maxamuud oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee SSC Ugaas Maxamuud ayaa waxa uu u mahadnaqay ciidamada militaryga ee u taagan difaacidda dhulkooda kuna guuleystay in laga saaro maamulkii Soomaaliland ee joogay taliskii goojacade ugaaska ayaa waxa uu sheegay madax dhaqameedka iyo guud ahaan hoggaanka SSC ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka difaaca ee SSC qaatumo ee xuduudooda u taagan in ay ka ilaaliyaan maamulka Soomaaliland oo xadgudubka ku hayay magaalada Laascaanood ugaaska ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada u sheegay in shacabka reer Laascaanood nabadgelyada ay ku naaloonayaan alla ka sokow iyaga ay sabab u yihiin shacabka reer Laascaanood nabadaasi ay haystaan waxa uu ka dalbaday in ay ku dadaalaan ka hortaga wax walba oo liddi ku ah nabadgelyada sida muqaadaraadka khamriga uu kow ka yahay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee maamulka Soomaaliland ayaa maanta waxay qaadeen tallaabo lama filaan ku noqotay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi kadib markii ay ansixiyeen soo jeedinta xilibanada ka soo jeedo gobolka Awdal ee beesha gedebuursi waxa xilibanada beesha gedebuursi ay ku dalbanayaan soo jeedintaasi in dastuurka Soomaaliland la furo iyadoo su'aasha ugu badan ee la isweydiinayo ay tahay Muuse Biixi ma aqbali doonaa tallaabada ay qaadeen xilibanada sidoo kalena ma fulin doonta xukuumadiisa qodobada ay soo saareen khamiistii xilibanada golaha ee ka soo jeedo gobolka Awdal ayaa waxa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay maanta oo sabti ahayd xilibanada golaha wakiilada qodobada golaha uu ansixiyay waxaa ka mid ah in komishanka doorashooyinka dib u eegis uu ku sameeyo golaha codbixinta ee gobolka Awdal beesha gedebuursi ay ka soo jeedaan xilibanada ka soo jeedo gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaana soo dhaweeyay tallaabada ay qaadeen golaha wakiilada ee cod aqlabiyad leh ku ansixiyay soo jeedinta ay soo jeediyeen mudanayaasha gedebuursi ku mathalo golaha wakiilada xiliban Maxamed Abiib oo ka tirsan xilibanada ku mathalo gobolka Awdal golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaadeen golaha waxaana sidoo kale ugu baaqay dhinacyada ay khusayso qaraarkan in iyaguna ay fuliyaan xiliban Maxamed Abiib ayaa sheegay in tabashooyinka ay qabeen reer Awdal mid la mid ah ay qabeen dadka gobolka Sool taasina ay sababtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaana uu yiri sidii Cali Khaliif Galeer loo dhageysan waayay yaanay dhicin madaxweyne Muuse Biixi ayuu u sheegay in dhibaato hor leh ay ka dhici doonto gobolka Awdal iyo guud ahaan Soomaaliland
هدي سيدا او يهي لغو داقن جلين وايو قرار كاسي ايان سيحيين غلاها وكيلة دا ايكو سابسان تبشوين كارير اوضل سيدو كلاح اللبان احمد خليف او اساقونا كسو جيدو اسلا قبل كا اوضل ايا وحا او شيغي ان هدي غلاها قورتي دا اي ايقونا ان سيحين وايان سو جيدين تارير اوضل ان لسكو جوجين دونين او تي لا سعانود اي كتكتي تلامي دا ايقونا اي قادي دونان داد كارير اوضل ترين تالاكو ميل مريو سدا سكو داقا قليا سدا او فافاهين ايانا مدح ويدو كلياتا انو سعو حقو ليا هدي او دوتكا قبانا او حوكو قليا محكمة تسريع حيرالي تسوق دو كاسين واحكالو غبانانو او وذي ميشبتو سدا سحيا كاسي او غلاو كيمة سكبحي تتامي قيب سيكا اللي سو وجراني لغاس مدعوين ما تيرد ما كان لي وحولها وحي الصومالي لو قاي وحي مدحوينه محكمه السرع كولياشي تيردي او بديد وسيردا وحي او دبا كفر با قادتي بود تي ما ترى حفيز كي سويت الله مدحوينه تانو قاد لينا ددك لما سوو انتي عرونيان انتي ديديان انتي دغالك غارس لما سوو انو مركا وحانو اركين اني تاي حل دلك ودا جيركيس يا مدمديس سو دوينيسا واد اوغتahay سودو علي خليفه مينيا مالنا كانو غو هاد يولا ورولاليان لما جيري كرو warwalaalayaal maalin bay ma doonto meel laga soo qabin warwalaalayaal maalin bay ma jirto laakiin aanu qaadanay nimaan dad haysan nin kaliya argi saddex wareegaysanaya nimaan waxba hayn baan ayaa loo qaatay anaga cibrada ku cibra qaadanayna bilaadankuna aqalka ilaahay wuxuu noo siinay inuu dacdooyinka arriin ka dhacayna ku cibra qaadano waa inuu wax ka baranaa u qaadano waxaanu aragnayado aqoonyaha iyo degdegkii oo dalay isku urursanaya Yurub iyo Mareykan iyo hadda uu toole hadii maanta laga hadli waayo qadiyada hadu tolo dibaati wada ku keenaysa sida darteed xildhibaanadeedii gobolka wadal oo maan dhaqaya in arintaas si maad aragtay hor toogsadaan inay qaraarkaas golaha soo jeediyaan iyagoo isku dhan way sharfayeen sidoo kale waxaan maan dhaqaya shaqdooda golaha wakiilada oo arintaas si fiican u fahmay waxa si gaar ah ugu maan dhaqaya mudanayaasha golaha wakiilada oo cod aqlabiida ku ansixiyay insha Allah fulintiisana ee ragalka jooga iyo xildhibaanada iyo golahooba waa daba taagnaan iyagana oo weydiinaysa way xildhibaaneen hadii golaha gurtay Soomaaliland uu xeer kan sixin waayo waxa hala haddii aad sii wayo golaha wakiilada ku soo celin doonaan golaha wakiiladu 55 buu kuwan sii doonaa sidaas ku tagi doonaa wayna taaniga sidoo soo qashay way xilibaan tabashooyinka ay reer awdal qabaan waxa ugu horeeya professorkii oo diidan in doorashooyinka Soomaaliland la isku sidko iyadoo aan tabashadii professorka la dhageysan in haddana xeerkii la iska asixiyo golihii asixiyo waliba adigoo xilibaanadii golaha reer awdal kamid aad dhixiso aad asixiso sidee kula maqan soo ku imanaya sagad weydiin doontaa su'aashaas laakiin in qadiyada laga hadlo wax wada lahaasho waajib bay dalku ay golaha wakiiladuna markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliland ayuu qaraar ka saxay oo 37 mudan u codayeen waa legally binding way waay leeg baad ku kalsoontahay in waxan xilibaanada reer awdal ay soo jeediyaan madaxweynaha iyo cid qusaysa ay saxin doonaan ay ku dhaqmi doonaan hadii la fuli waayo xir kalaan waa istaa kaasa la istaari doona gaariga kala la istaari doona labadii xeerba waa kuwa labadii xeerba waa kuwa waa adiga ku riday waxaanu geyn doonaa guurtida isagoo sharciya 86 xilibaan baa ansixiyay in sha allahu tacaala xeerkaasi maanta sax buu saa ku yahay wax dambe oo laisla meeraalaysanaya ma jirto waddankuna maanta wuxuu aaday doorasho waxaanu mahadcelinayaa guddidii gaarka ahayd ee hawshan kasoo shaqaysay iyo maxay tole uu hogaaminayay khadar muxuu ahaa uu hogaaminayay cabdinaasir qodax marka insha allahu tacaala waxaan kaloo aan ku hambalyeynayaa golaha maanta aqlabiyadda ku ansixiyey oo arrintan si fiican maanta uga shaqeeyey waxaan aad moodaa waddanku maanta inuu doorasho uu qaaday إن شاء الله تعالى وحن تصنابه ومالمه صحفة بالله توفيق هدي حلي بالله ديران قولها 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 حادة عيا مسوع علي كرام بقى شرع يقول حشيك يا شان يكون تنحلبان هدي أنسعين حيركو كل عفو وحي ليهين وقينشين بي ليهين أخريان دي ترى مدحوين لكاتي عليا أبو محاد عيك رحلي ما دي مسوع علي كرام بقول إياها سعيا بالحق ورني وكميشو غاري تودو يسكي سهل انت وحل قفوي وحكوين با ودر كان لحلي حق با بورا لقى صور رقي arimo waaweyn baa dhacay wax laba sanadood oo dhan oo waddanku khilaafkiisu jiray anagu maanta aan golahan aan nimi waxaan la kuusnay khilaaf wax maantii bilowgu khilaafku bilowday ilaa maanta la isku haysto waxay waxan maanta imi kala asixiyay hadii maanta la ansixin lahaana dagaal maanta waddanka kama dhaceen buuq ma dhaceen si nabadgelyo doorashada ku dhici lahayd wax ka weyn baa maanta la ansixiyay commissionkuna waa ku khasban yihiin inay maanta tafaraaraq abuuraan maaha
حبيت أسمع حمد الجنيني توجد. المسألة أمريكا خلاف خلاص سياسة ذلك كمرد عيو ما دام أمريكا ما تحرك ناس حسين. حيل كي وصلنا ما ذن كوري. وحن وضع كمان تقول بشارين يا خلاف ضبوا وضع كمان تكلع عيو سياسة ذي. ما شفت وضع كدورة شو وضع يري. هلا بدي أقول. سوى واحد جدا قدومية قدومية عور سياسة كارسي عبد الله درول إبرة بصر سمتها. إطلع. كورن دي نود وحلا لي وحب كمتران ويو تود وحب وحب كتشني ما هم يلا. وحب كمتران ما وحب كتشلان. أنا وحنا مسنا إن لي سوتشيو. وضع كنا واحد يبت أوجست يعني باتو أوجست وحوي اللي سوتشو تين مايو أنا واحد شعلة إن لبدا قدومي عبد الله يدرو ولا يو يبرف بروفيسور كبا لا لا هلا لا فريست الله قنعيو لكن وضع كنا كسر عن مايو اللي سوتشو تين مايو اللي سوتشو تين مايو لا سعند بعض الكتب حلو على المهم كه مركا يدو وقت كده ماضي أو حير كله سحية أو حير أوضل الدقيسين أو بروفيسور كله الدقيسين أو عبد الله يدرو ولا الدقيسين أو الله سحية قرمة الدقيسين يا أو درمان توب الله سحية وحنقوله وحياه بطن وقضبة وتدبر سيو يجو إيجار ولا يهم بالله سحية مانت أو عن قبل كله الله سحين ما كان محكولة مانتر خير أو ضل كل بيجاري بمانتر وحلو أن سعيين إن قبي عبد حياش الله بلاريو وحلو أن سعيين قلها حكومة ده يقولها وسيرة ده يقولها سعيد تين الله بلاريو سامي قيب سجل السيو ميزانية ده مشاريع ده هرمان ده بلان قبل أن تقولي لو سمي ما بتشتبه محكولة مركا يجا وحمد وحمد